محاد كلا سعوطا هردن كلا بسياسي ويسكو ديگان او هنكا وضالي مستقبل كسياسة ديدي سومالي لان كما اسو شاقا تيغي ودن كا كما يسردبكا تاهي موادل نمضا يجريتان كسومالي لان وحي دون ايان اني سومالي لان كاقاران مصابكا وقصر ريو اه مدحويني وحنا اي كسو تيدان ديگان انتي سومالي لان جرتي آن مدحويني كنقن وربيحين تيانان ايي نكسو كوبي دونا اسبربر ديگا لبادات مسياسي سليمان عيسي حقل توسيه يا عبد الرزاق طاش يا سومالي لان كوضالهن سياسه ديد وحنا يدون يان اني كغاران ميشا او قسريسو مدحويني دوان ايي كو كلا دواقين لبا ورور سياسه ديد او لغو كلا مغعابو وابري يورور كشعب كسومالي لان هدبا وا كوما نينكا سومالي لان اسو هلغمي قرانيمدا اي جيريتان كجمهوريه سومالي لان اي دبتا كتاهي نينكا اسو شقتيغي baaritaan dheeraad ah oo aanu sameynay ayaa nu ku soo kala ogaanay mowqifkooda iyo qadiyadaha ay kala aaminsan yihiin labada siyaasi. Saleeban Axmed Ciise Kaar xagla toosiyo oo aynu ku horeysiinayno warbixintiisa ayaa waxa uu halgan dheer u soo galay jiritaanka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana uu uga tanaasulay mowqifkii Soomaali weyn iyo qadiyadeedii isaga oo jabhadii SSC Soomaaliland dagaal kula galay. waqtigii xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo ay talada waddanka haysay ayaa waxa ay galeen heshiis iyadoo uu ka taagay calanka Soomaaliland markii ugu horeysay magaalada Buuhoodle waa ninka kaliye uga tanaasulay midnimada iyo jiritaanka Soomaaliland mowqifkii Soomaali weyn ee uu aaminsanaa oo qoriga dhigay oo qaatay qalinka shacabka Buuhoodle iyo ku dhaqan gobolka Sool ayuu ka dhigay kuwa aaminsan oo aaminsan jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu ka haystaa taageeradii ugu badnayd dhinaca deegaamada uu ka soo jeedo kuwaasi oo isaga u daba fadhiista siyaasadda gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle dhinaca kale Ibrahim Ataash ayaa dhowaan gal siyaasadeed ah wax taageera ana kama haysto deegaamadiisa ilo xuquuqaalina waxa ay nagu soo simeen inuu ku gacan sayday cuqaal iyo odayaal isxilqaamay oo doonayay inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo siyaasiga weyn ee xagla toosiye inkastoo aan labadan siyaasi la isbarbar dhigi karin oo ay taariikhiyan iyo taqdiid ahaanba u kala weyn yihiin haddana Ibrahim Ataash ayaa waxa uu ka mid noqday xukuumadda madaxweyne Biixi kadib markii uu isaga oo xildhibaan golaha wakiilada ah isku sharaxay xukuumadda madaxweyne Biixi ay ugu ballan qaaday xil wasiir iyadoo ka badbaadinaysa inuu kala dhantaalo hankii uu lahaa wasiir Faratoon oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliland iminkana ah xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan waana ninka kaliya ee Ataash lahaa han xildhibaan golaha wakiilada ah ee yeeshay han madaxweyne isaga oo aan Soomaaliland waxba soo gashan taageerana ka haysan deegaamadiisa Mr. Xagla Toosiye iyo Ataash ayaa waxay isu noqonayaan baqal iyo faras marka loo eego siyaasad ahaan iyo siday Soomaaliland ugu soo halgameen. Waxana uu mudan yahay Saleeban Ciise Xagla Toosiye in lagu maamuuso jagada waddanka ugu sarreysa maadaama uu halgan ka ballaaran u soo galay jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed